xafiiska xeerlaaminta guud ee Puntland waxaa soo gaaray qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga. Qoraalka isaga oo xafiiska xeerlaaminta guud loo soo gudbiyey waxay wasaaradda maaliyadda ku codsanaysay dhaqaajinkiis canshuur diidayaal ah. Waxaa canshuurtii ku waajibtay mushaarka shaqaalaha UN-ka diiday shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha UN-ka. Tirada xafiiska xeerlaaminta guud hadda loo soo gudbiyey waa 140 qof oo ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee UN-ka. Haddaba, shaqaalahaas mushaarkooda ay ku waajibtay canshuurta diiday inay bixiyaan, iyo kuwa kale oo aan weli aan la soo gudbin, xafiiska xeerlaalinta wuxuu u dirayaa fariin ah in ay bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda si waafaqsan xeerarka wasaaradda maaliyadda. Laga bilaabo maanta ilaa iyo 27-ka Agoosto waa fariin xafiiska xeerlaaminta guud uu u diraya canshuur diidaya. Canshuur diidayaasha waxaan u sheegayaa, markay canshuurta diidaan, halkaasi waxaa ka dhalanaya dacwooyin ciqaab ah. Kow, waa amar diido madaxda sare ee dowladda. Labo, waxay la kulmi doonaan ciqaabaha ah ganaax iyagoo canshuurtii bixiya iyo ganaax. Haddii ganaaxa ay bixin waayaan, xafiiska xeerlaalinta markuu maxkamadda horgeeyo, ganaaxa isagana maxkamadda ay ku xukunto. Haddii ay bixin waayaan, xafiiska xeerlaalintu wuxuu codsan doonaa ganaaxa isaga in xabsi loogu bedelo. Xabsi haddii loogu bedelana, waxay waayi doonaan xuquuqdoodii shaqaalanimo. Haddaba, inta aynan xabsi gelin ama aan lagu ganaaxin, waxaa lagaa doonayaa canshuurtii kugu waajibtay inaad bixisid, waana shaqaalaha UN-ka. Waxaan kaloo fariin guuda u dirayaa dhammaan canshuur diidayaasha, nooc kasta oo ay yihiin: waa dembi, waa dowladi ma jirto, dowladna canshuur la'aan waxba ma dhaqaajin karto. Qofkii canshuur diidana wuxuu la mid yahay qof burburiyey, inkiray, diiday dowladnimada muqadaska ee Puntland. Haddaba, muwaadin wuxuu xafiiska xeerlaalintu ku farayaa, maaha codsi, ku farayaa in aad bixisaan canshuuraha idinku waajibay. Haddii la bixin waayo, waxaa ka dhalanayo dacwooyin ciqaab ah. Dacwooyinka ciqaabtana xafiiska xeerlaalintu wuxuu ku dhaqaajin doonaa sifo qaanuuneed, maxkamad baana horgeyn doonaa. Halkaana waxaa lagala kulmi doonaa ganaaxyo iyo xabsiyo. Aad baa u mahadsantihiin.